أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السنين kusoo dhawaada wardag dagaaliyihii booliska shibbis oo ka goostay dawladda federaalka Soomaaliya kuna biiray ciidamada diidan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajka soo horjeeda sidoo kale daqiiqada ka dib dagaaliyihii saldhiga degmada Yaqshiid Faarax Cadaani ayaa asna ka goostay farmaajka isla markaana kusoo biiray ciidamada ka soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo farmaajo waa uu jabay aan ku horeeyay taliyaha ciidanka booliska degmada shibbis Farxaan Jaraaye ayaa goor dhaweyd si rasmi ah ugu biiray aaga mirinaayada oo ay difaac kaga jiraan ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka militariga ahi ee ka gadoodsan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo taliya Farxaan Jaraaye ayaa warbaahinta kula hadlay aaga mirinaayada wuxuuna sheegay inuu gartay wax saxda ahi kana soo horjeestay gumaadka lagu hayo shacabka magaalada Muqdisho taliyaha ayaa sheegay in uusan isdhiibin balse uu ka baaqsaday in uu dadka iyo dalka u horseedo dagaal isaga oo markii hore ka tirsanaa ciidamada daacad u ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi farmaajo anigu isma dhiibin ee waxaan arkay in dadka lagu kor dagaalamayo ay yihiin dadkayga waxaan u tagay walaalahayga ayuu yiri sidoo kale waxa uu saraakiisha iyo ciidamada booliiska ugu baaqay inay iskaga soo baxaan dhanka dawladda isla markaasina ay soo garab istaagaan dadkooda sida uu hadalka u dhigay si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ayaa iminka waxa u bilowday in gabi ahaanba ciidamada daabacsan ama reer Muqdisho ay ka soo wada baxaan sidoo kale guul kale oo culus taliyaha saldhigga degmada Yaqshiid Faarax Cadaani Maxamed oo wata gaari dagaal iyo ciidan ayaa ku biiray ciidanka ku sugan aaga mirinaayada ee diidan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo waa taliyihii labaad ee ku biira ciidanka ka gadoodsan muddo kororsiga hay-adaha dawladda saacado ka hor ayaa ciidankaasi waxaa ku biiray taliyihii saldhigga shibbis si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday waa uu jabay mar haddii taliyaashi booliiska ee degmooyinka ka soo qulqulayaan maxaa laga firan karaa saraakiisha kale ee iminka u harsan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo mirinaayada ayaa noqotay saldhigga ugu weyn ee ciidanka ka soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo xaalka magaalada Muqdisho iyo farmaajo waa xun yahay dhinaca kale urur goboleedka igad ayaa walaac xoogan ka muujiyay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo ciidamada militariga ee taageersan mucaaradka ku dhex maray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho qoraal kooban oo ka soo baxay urur goboleedka igad ayaa waxaa loogu baaqay dhinacyada inay isxakameeyaan isla markaasi badbaadiyaan nafta iyo guryaha dadka rayidka ahi igad waxay si qoto dheer uga walaacsan tahay rabshadaha ka socda magaalada Muqdisho waxayna ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada inay ku dhaqmaan wax walba oo xakamayn ahi ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay igad sidoo kale igad ayaa ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida inay ku laabtaan wadahadalka iyo sii wadida wadada lagu xalinayo qalalaasaha doorashada si xal loo gaaro beesha caalamka ayaa waxa ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii xal looga gaari lahaa xiisadda u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in goobihii lagu dagaalamay la geynaayo ciidamo ka tirsan AMISOM si ay halkaas u kala dhexgalaan hase ahaatee lama oga goorta la geyn doono caawa magaalada Muqdisho ayaa aad u degan laakiin ciidamada waa ay kala haystaan aagagii fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media warar degdeg ah ciidan kale oo soo gaaray Muqdisho kuna wajahan taalada daljirka daasoon isla markaasina ayagoo xoojinaya ciidamada ka soo horjeeda farmaajo fila Soomaaliya oo la hareereeyay ciidan aad u fara badan oo wata gaadiid dagaal oo ka soo baxay degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa halkaasina laga helayaa ciidamadani oo boqolaal gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan kuwa oo soo baneeyay furimaha dagaalka ee Al-Shabaab ciidamadani ayaa ku biiray ciidankii shalay soo galay waqooyiga Muqdisho ee diidanaa muddo kororsiga waxaana la sheegay inay qaar badan oo ka mid ahi ay la joogaan ciidamada mirinaayada halkaasna ay saldhigteen isla markaasina difaac culus ee ka galaan waxayna ku wajahan yihiin daljirka daahsoon dhanka kale ciidamada militariga ee ka soo baxay furimaha dagaalka ayaa la sheegay inay ku soo wajahan yihiin taalada daljirka daahsoon halka oo ay sheegeen inay saldhigan doonaan ayagane maadaama ay tahay meesha keliya ee fila Soomaaliya laga qalqalgelin karo ciidamada ayaa culayska ku sii kordhinaya madaxtooyada maadaama kilomitir 4 ilaa sayidka ay haystaan ciidamada daacad u ah mucaaradka oo ka kala tirsan degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan dhanka kale ciidamada midowga musharaxiinta ayaa iyagana la wareegay degmooyinka Cabdi Casiis iyo Kaaraan xaaladda magaalada Muqdisho aad ayay u kacsan tahay weli
ciidamo farabadan ayaa ku soo qulqulaya waxayna garab siinayaan kuwa ka soo horjeeda farmaajo waxa muuqata in filo Soomaaliya lagu hareereysan yahay isla markaana ay xaaladda ku xuntahay farmaajo iyo kuwa u saabtumaya labada sano ee sharci darada ah ee muddo kordhinta ah ma jirto wax waanwaan ah oo socdo waxaana goor kasta la filan kara dagaal markala ka qarxo magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee ciidamadaani raagaceel la keymaday aad ku farabadan ayaa iminka waxay jooga marinaayada isla markaana waxay ku wajahayeen sida wararku ay sheegayaan daljirka daxsoon dhinaca kale xilibaan faqi oo jawaab ka bixiye hadalkii Roble lana xiriiriyay dagaalkii 1991 wasiirka amniga ee maamulka galmudug Ahmed Macallin Faqi sidoo kale ah mudane ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hadlay dagaalkii 24 saac ee u dambeeyay dhexmaray ciidamada kala daabacsan madaxda mudaxileedkooda dhamaaday ee dawladda federaalka iyo ciidamada musharaxiinta mucaaradka garab siinaya sida warbixinta uu ku sheegay Fiqi ayaa si weyn u cambaareeya hadalkii uu Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta kaga falciliyay dagaaladii ka qarxay magaalada Muqdisho kaas oo faray ciidamada qaranka iyo laamaha ammaanka inay gutaan waajibkooda sharciga ah ee ilaalinta nabadda iyo badqabka muwaadiniinta xilli ay xiisad daagan tahay xilibaan wasiir Ahmed Macallin Fiqi ayaa dagaaladaani la xiriiriyay kuwii 1991 wuxuuna yiri dagaalkii 1991 marka uu socday oo madaafiicda lagu ridayay filo Soomaali Somaliya ay guri walba ku dhacayeen waxaan xasuustaa madaxdii filo Soomaalida fadhiday waqtigaasi waxay lahaayeen beeraha halafasho nabad laga shaqeeyo ayaga ayaana dagaalamayay waxaan ugu baaqayaa in Roble uu kaalin ka ballaaran midii xalay uu ka qaato xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho oo ay isku fara saareen ciidamo kala daabacsan mucaaradka iyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo Ra'iisul Wasaaruhu inuu kaalin intaasi ka badan cayaaro waa laga sugayay Ra'iisul Wasaaraha inuu kaalin intaasi ka ballaaran cayaaro waa laga sugayay hadalka duwan kan wasiirka amniga waa laga sugayay laakiin marnaba looguma fadhin inuu dafiro waxa keenay isku dhacyada hubaysan iyo inuu amaano ciidamo amar qaldan fulin oo magaalada xasiloon khalalaase ka sameeynaya kuwaasoo furimihii al-shabaab laga soo bixiyay sida hala isku dhaamo dhiiga dadka Muqdisho oo qulqulaya madaxtinimada lagu dhex sheegto waxaan magac xuma ahayn laga dhaxlimaayo ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay Faqi hadalkani ayaa iimaanaya iyadoo 24 saac ay u dambeysay ay magaalada Muqdisho ka dhaceen dagaal culuskaasi oo xoogiisa uu ka bilowday guriga hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo ku yaal agagaarka madaxtooyadii hore Cabdi Qaasim Salad Xasan fiidkii horena la weeraray Xasan Sheikh Maxamuud Alan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid dhageysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka